dadada iska tagaan dhacdooda has door doortaan saasay noqonaysa wadan wax kale ma muuqdo ani wax kale ima muuqdo rajooyinkii badnaa way soo yaraanayaan way laakiin qaabka wax lagu wado waa labadii xisbi soomaan oo urur soomaali uqooyi koonfur hadda saasay noqonaysa labada xisbi urur soomaalo dadban buu noqonaya laakiin niyow aniga mid ma aaminsani waddankan in hawiye keligii looga harayo ma aaminsani waddankan in daarood keligiis looga harayo ma aaminsani waddankan in raxweyn keligeeda looga harayo ma aaminsani ninkan labadan sano hor maane sanadka saddexaad haddii la gaaro hoosaa dabka looga shidaa ninkan waa la karkarina asoo arkaayo ka tagaya meeshan runtii saad u malaysa maa waddankan waddan cajiib wa dad wuxuu leeyahay jijiifa soo kacay leeyihin macnaha way soo kacaan maxaa maqli jiray hebel hebel ma dhinto way soo haa waxaa maqli jiray gar miya gar eelay gar eelay ilaa digil iyo mirabluu way yaabeen mt ilaan eelay dhulka mar hore asaa dadka dejin jiray marka haddaad wax halaysid toban sano kadib hataa waxaa lagu dhahayaa kaale gartii hadda la qaadaya oo soo laguma maslaxaamen marka waxay dhaheen gar eelay suuxata maama ma dhammaadaasa suuxata eelaha hadday gar kaa gash way suuxsan tahay mar unbay soo kacaysaa way hadal badan yihiin miya maya dhulka ayagaa lagu degay markii lasoo degaya dhulka magac eelaha lagu soo degay marka macnihi dacwadooda ma dhammaanaysaa ka wadaa maya dacwo maba dhammaanaysaba nin dhul shalay aad siisay hadduu ku gardaraysto xataa hadduu gar yeesho waa soo noo ilaan dhulkii dhan uu ku siiyo mogt adiga marba gar ma yeelan kartid marka qof haddii la dila hataa diila kala qaata hataa hayee eedan maylin dili way soo noqonaysaa sabab dhulku waaba soo degteen ana laba idiin siiyey dhulka see qofkayga horta ku damacdeen inaad dishaan shan sane kadib marka gar eelay suuxata ma dhammaada say dhaheen waa suuxsan tahay mar unbay soo kacaysaa marka soomaaliya siyaasiyiintooda way soo kacayaan xasan after one year waad arki doontaa hoosaa dab loogu shidaa hadda digsi dab hoos loogu shiday cid ku dhex jiri karta madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagoo qalan dhaawacan oo gacanta u duuban tahay maxaa hurdada u diiday meel walba u wareegaya iyo ninkan dhowr shay aniga markaan fiiriyey horta ninkan go-aan u qaatay oo barnaamijka asiga hadda uu wado waa barnaamij horay uga xareysnaa ninkan hadda kuma dhalan waxaan hor usoo waday haddiiba farmaajo laga guulaysto inuu barnaamijkan hergeliyo go-aan wey maadaama go-aan uu qaatay qabyo ninkeedaa dhammaystira marka wax badanaa qabyo u ah ninka hadday wax badan qabyo u yihiin ma urdi karo boqol meelaa qabyo u ah waxaa qabyo u ah qabiilkii weli ma dhammaystirin oo qabiilka dhan waxbay ka sugoyaan me qabyo u ah marka madaxweynaha qabyo badanaa dhammaystira ka rabta dadkii soo saaray qabyo waay weli mahad salaad qabyo waay wixiisa maxay ahay dad badan baa qabyo waxoodaa marka qabyada iska dhadhammaystiraya marka intuu qabyada uu ka dhadhammaystiraayo madaxweynaha fadha uma yaal runtii mid waa middaas midda labaad waxaa laga yaabaa amnigaba inuu khatar ku jiro ninkan dhimasho uu ka baqayo hadduu seexdo vila soomaaliya lagu burburinaayo bam loogu xiraya mar badanuu sigtay mar badanaa dad meesha lagu qabtay marka sirdoon waxaa jirta oo gooni ah oo sirdoonada waddanka waa dhowr sirdoon laysku daray wa waxaa laysku daray nimanka sirdoonkii qaranka iyo waxaa laysku daray CID-da marka labadaasoo laysku daray waxaa ka dhalanaya inay kala sheekeeyaan oo madaxweynaha tasir kale loo sheeg la yidhaha hebel hebel dilu kula rabaa iska jir marka madaxweynaha ma seexan kara mar dayaara lu saarnaana ama baydhabo ama gaalkacayo madaxtooyadan jiif ma jiro ilaa mar haddii la yidhi nimankan way kugu soo socdaan iska jir marka waxna kama qaban karno haddii lagu yidhaahdo adiga marka inaad u dhuumitaday noqonaysaa cadaankaa sidaa ku yidhi haa ilaan higleran storigiisa mar akhristay higler ninka la dhihi jiray weligiisa gurigiisa ma seexan baa lagu leeyahay buuggiisay ku qoran tahay habeen musqushuu seexanaa habeen guriga gadaashiis qolkiis weligiis ma seexan higler
sida buugis ay ku qoranta because sirdoona badana uu shaqeynayo waxa leeyahay mar haaskaaga kugu soo socda caawa haaska uu la seecan shay xalay nin bay la hadashay ee level kaas marka waxay noqonaysaa geed uu arkay inuu ka shakiyo guriga ka shakiyo sariirta uu ka shakiyo waxa lagu leeyahay goowuhu uu seexan jiray la soo calaamadeeyay waxaa ka mid ahayd musashi inuu seexan jiray waxaa ka mid ah godad inuu guriga gadaash iska qotay aan la ogeyn gurigu garaa marka la saado uu ka baxa meeshuu dhex seexana ilaa waa bini aadan mugt marka madaxweynihii dayaaraduu iska dhex seexanaya dayaaradaha dibadda iska wareegaya fadhi ma jiro waa khatara meesha muuqata maadaama turkiga uu yiri anaa dhisaya xataa haddii wax lagugu soo tuuro waxaan derbiga soo duman karin uu dhagax dhigay injineerka turkiga waa la keenay dhagaxii sii loo dhigay hadda hooshu meeshay maraysa ma ogin kolley bullet groufa laga dhigaya adiga intii laga dhigay soo warwareega la yiri intii waa warwareegana hoosa loo qodaya intaasoo kiila hoos loo qodaya intaasoo mitir dhagaxaan marka wax kale uma jeednaano ilaan madaxtooyadii lama seexanoy madaxtooyadii laguma khudbeyno masaajid dayaaro leela saaran yahay marka shaki badan baa jira odayga wax badan baa isdhaafsan sheekh qaasim afhayeenkii madaxtooyada aawe calikaar hadda naftirka naftaada la carar baa la yidhi meeshii aa lagugu dilin macnaha waxa waaye madaxtooyada dhexdeedaaba lagu qabtaa la leh dad la shabaab la soo shaqaalaysiya la helay waa la qariyey le mugta waxaas dhan waa la qariyey shabaab toos ah ayaa madaxtooyada loo soo shaqaalaysiyay marka madaxweynaha dabaal miya asugu dabaal maa xuseen caydiin wuxuu yihi waa ogyahay waxaa la yidhi waayo shabaab ugu bilaabay dagaal wuu ogyahay wuri nimanka haddii asaga ku bilaaban way ku bilaabayaa wuu lasoo dhaqmay teeramkii hore uu lasoo shaqeeyey hadda hadduusan ku bilaabay inay ku bilaabayaan laakiin xuseen caydiin wuxuu leeyahay xasan sheekh maxamuudaa nagu soo weeraray isagoo shabaaba baydhabo nagu soo weeraray leeyay oo shabaaba taas waxaaba ka daran waxaa la yidhi waayo xasan markuu imaaday isla markii dagaal shabaab ugu bilaabay wuu ogyahay wuri hadduusan ku bilaabin way ku bilaabayaan waa wax la ogyahay wuri waaya xudur markuu joogo wuxuu yidhi maadaama uu ogyahay inay xudur markuu joogo ku bilaabayaan xudur markii ugu dambeysay uu joogo wuxuu yidhi berdaalaan baabuur ka soo kaxay xudur aan keeno uu yidhi waa markii shabaabka ay haysteen meesha maxay ka dhigan tahay marka iyo xuseen caydiid oo dhahay xasan sheekh maxamuuda bay dhaba nagu soo weeraray annaga isagoo shabaab ah niya horta xasan laguma dembaabi kar ninkaan aamusnaanta badan xataa aan qoslayna dadka waxay yidhaahdaan ninka noocaan oo kale khatarteeday leedo nin oo maxay ahayd oo intaan orod samaynaayo intaan socdaal uu gelinaayo dal iyo dibid hal maalinta lama oga heshiisyadiisa lama oga wasiir arrima dibadeed asaa isku ah wasiir arrima gudeed asaa isku ah maxay ahayd ra-iisal wasaare asaa isku ah marka odaygii oo muuse suudi uu yidhi asaa iska leh garoonka asaa iska leh militariga asaa iska leh oday muus wax buu arkay mugt waa la aamusay odaygiina waa aamusaybaarlamankan xasan sheekh maxamuud heshiisyadan aan loogeyn uu soo gelaayo baarlamankan oo hortaagan in laga leexiyaa rabaa miyaa marka xasan keliya awoodda gacanta loo geliyo oo wixii uu soo sameeyey oo dhan markaasi la fuliyo marka ha waa saas wey arrintan haddaan saas la samayn hadda xasan wuxuu si dhan mahergelayaan baarlamaanka waa in laga horleexiyaa ra-iisul wasaare waa in laga horleexiyaa maamul goboleedyada waa in laga horleexiyaa meeshaan diktatoraba soo marka macnihii kurjadii heshiisyada uu soo galay oo baarlamanka in la horgeeyana dhibaato ku tahay marka awoodda gacanta loo geliyaa la rabaa marka inuu fuliyo miya isagoo uu meel mariyo aniga heshiisyada kala dhan waxaa iigu daran heshiiskii israa'iil loola galay heshiiskii israa'iil loola galay laakiin madaxweynaha israa'iil inuu kasoo horjeedo iska dhigaayo falastiin uu caawinayo markii qof dhan uu diray dalaabiib shir ka socday nin safiir horay usoo noqday ayaa shirka dalaabiib ka qayb galay baarlamaanka nin baa su-aal keenay oo saciid fiqi cali saciid fiqiya wuxuu yidhi annagu goormaan calaaqaadkeena iyo soomaaliya israa'iil la furay waayo
جواب عن كربنا مدعوين على جمع الجواب تام عنيه وحواية هالشيء خطر هاجرة إسرائيل هي دولة الصومالية محاكمة نقول كرمك عن كبرنا إسرائيل إسرائيل مركي أي صور رتي إمارات في يمن أي صور رين واحد ذلك فلنا يجي لأن واحد هي أدل يقان أم كمبني لا يقان أو ميليتريا أو نفط نفطيس محايد على شد وشقيسيالا أي على قصة أوكرانية ميل الله ماشي ربا ربطت أي واحد كدي ليا ميل الله تيار الله ذي وطان هبك ذي وطان لفت قرانا دي ليرا سود دي لعاوة سي أصو صعدان قروا لفت قرانا واحد كرر ويمال أما كرة كسو قران أما نولك سو قدان مركن نمانك أيها أه لروري ودن كوي سو قليا هادي حسن أمسيد كسي جوغو نمانك سردون كوضا موسيس ليرادو سردون كوضا سوهر مريان af Soomaali way ku hadal yaqaanaan yahuud oo Soomaali ah jirta idinka ma ogidin reer nadiir baa la dhigi jiray waxay u dhaxayaan deegaankooda ay deganaan jireen ee masjid Marwaas gadaashis meesha darad gubaneysay geedahan dhan ayaga abuuray dukaamada meesha ku safan oo dhan niman yahuud ah iskale way duubanta markii dhulka la xaqayay ayaa nin oo macnaheedu geed yahuud kan la leeyahay dadka qaarkii Cali Garoob ay u yaqaanaan oo meel walba isagoon la beerin iska baxay makasa ma geedaha waa geedaha oo bahr saaf la yiraahdo dukaamada had daraad waaba daba gubaayay bahr saafka meesha ku yaala dukaamadaas dhan reer nadiir baa la yiraahdaa nadiir waa nimanka madiina ka soo qararay weyn ilaan yahuudi madiina ka soo qararay yahuudu kuma dhax noqon dhaqan arbeed ay wataan yaman anaba arkay af yaman ay ku hadlaan yamantay u egiin xijaab ku qaataan hataa markay dalaabib ay tageen way soo noqdeen yaman ay ku soo noqdeen nama anfaysay dheen yahuudinaan la noolaano gabdhoodi jalaabi xijaabkay qaataan dhaqan carbeed ay qaateen kadib maka markay madiina ka soo carreen soomaaliya dhulkaan iska soo degeen reer nadiir baa la yiraa waa yahuudi dishay ninka la dhihi jiray halgamaagi weynaa jareer weyne ninka la dhihi jiray ninka la nasiib buunda ayagaa dilay nasiib buunday dileen nasiib buunde ayga dishin sababta yahuuddu wuxuu leeyahay taariikhdu ay ku jirtaa ninka sheekeynay abdalla abdalla la soo baxeen abdalla abdalla ayaa la dhigi jiray ninka uu ka sheegay dilka nasiib buunde abdalla abdalla la soo baxeen magac arbeed ay ku soo galeen buur ninkaas hadaa dhageysato waa yaabaysaa nin xaqiiqada ka hadlay waa kismaayo meel kastay degan yahuuda marka magac arbeed ay ku joogan qaar asharaafana ay ku dhaayeen magac asharaaf ay wataan ma hala saxma iyo isku qarinaya maadaama la tokoray ay og yihiin marka yahuud af Soomaali ku hadlaysa kula joogta runtii waa waxaas waa la og yahay maxamed siyaad bar waqti uu dawladda ahaane shan qof mar la qabtay waxaa lagu qabtay Sacuudiga meel ay ma aqaan waxaa la yiri nimankan DNA la qaaday waxay say ahaataba nimankan waa yahuud ah leeyntee ama baasaboor yahuud inay wateen baasboor Soomaaliin ay wateen maxamed siyaad bar waa la soo wargeliyay waxaa la yiri shan qof aan ahayna oo Soomaali ah yahuud ah maxamed siyaad bar wuxuu yiri ii keena waa loo keenay sida sheekadu ku maqlay shantaas qof murusaday noqdeen murusadana gadaashan markaan daba galay yaa tahay Israa'iil Israfil Mikaa'il Abubakar Umar wax kala maayna sabti ahad marka waa lagu dhex jiraa fumaan waxaa ku jira murusada yaad ka tahay Israa'iil yaad ka tahay Israfil yaad ka tahay Mikaa'il malaa'igta maada dhashay ayuga aaba aboon kow yaa tahay foor culus sabti yaa tahay Abubakar Cusmaan Cumar marka magacaas aniga waa ka shaki daftarkay magacaan maadaama caruurna noo dhaleen iga raali hadle waa reer xidid baynu nahaye caruur baa baynoo dhaleen marka runtii cajiib wey marka waa lagu jiraa meesha aada loogu jira marka wax badan baa jira may wayogi meesha lagu jiraa Soomaaliya haddana Mikaa'il Israa'iil Israfil marka laga soo dhamaado Abubakar Cumar Cusmaan inta lay aadin Khulafaa'ur Raashidiin marka dadkan naftirkooda la ogaado waa qaskoodan waa badan yahay dhibkoodu waa badan yahay dilkoodu waa badan yahay sida yahuuddo kale wax u dilaan way dhib badan yihiin daraadkii arkay dhaaranahay hawayadii hadhees
تيبش على يغريدو شان بقولان هيا وارد قبل دي مرصد كي مرصد او ماشي جوغي لبسنا او لغج سيحاوي او مغا اسمه او مغا حنبولا جعفرا مايا جعفر لمرب مد دبك جوغي قرادد وحرناد او هيغلر ان امالي وجيغيس ان كبغي همين كي ماشي ميري سنجري ايدن كو قامين هيا عرطور بدبادة غرر مده قامين هيا مغا عبولا هابا مغا معروفة هاي ماركا ها نمانكا مرصاد والغجراء نمان قطارا هوي ماركا نمانكا يهود للي يعانيق ميل فوق مابا كفي ماركا حسن شيخ محمود فلسطين وقهيلي صوتي سعودي كنال كفي الله صوماليا لقو شيقاي مكان نقضي نيو واحان رئيس الوساريس بيهود وحكي شيقاي رئيس الوساريس اسي اسكو عفوا مار بعدي اسي رئيس الوساريس ماركا على انتحال نيو واح بدن باجرة ماركا يهود واح كالا لغوما بقايا كهي اداس او دل كفولية او يمن لغو الله يمن واح وذادد الله اندار قدد كالله كل ايقوة امارات اديك سدي امارات نميش موكجرة او وي اديك سن كران وانمن دلابي ميلاها ديكن لغس او كريستو حد ايقا بدقال كجرة با لكن وانمن معروفة اوي او يمن امريكا ديكن دل أمريكا دغان دغالكي قاليجكا بدنا ايغا كجري كوبيو كلا معقول ويا حسن انو اسكو عليناي لو شيغ لير وراد نيمان كان كولا شقيان حبت فرق داهي ماله ميد كاست ميشيسا لوغو غلا نين كاست وا لا قارجين كرا ديلا دمع دمع لغو سوريدو وا معقول وي لكن ارانتا ما فودودا سوماليا حدي اي وناغ اي كسو سوتو وحا لهيش ديبو هشيسين لو فور لها aan qaatamo iyo Soomaaliya waxa dib u heshiisin loo furo lahaa Ahmed iyo Gedo waxa dib u heshiisin loo furo lahaa lafta garan iyo mucaarad waxa dib u heshiisin loo furi lahaa Danay iyo mucaarad marka meeshaan wanaag kama soo socdo yaalis in the train way villa Soomaaliya caawa madaxweynaha raisul wasaaraha in Puntland sidii mucaaradka loo garabsiin lahaa Puntland dadka joogana loo qaxin laha ayay ka shiraayaan oo degdeg ah kulan culus maxaa loo qaadan kara wax kale loo qaadanay mal Soomaalidu waxay tiraahdaa oo waliba digli mirafle wali aloola yaal afaha dafe wali aloola yaal afaha dafe afku waa soo dafay waxa la yirgarowe 24 hours ay ku burburi doontaa la yiri dhowr bilood ka marka waxaan wax la xisaab mar hore la isku dhuftay waaye sheekasi hadda hadii baaq u dir lagu dhaho digli mirifla ah ka dhalatay xildhibaanadooda state ka 77 ee guud ahaan baarlamaanka Soomaaliya erayga ugu dambeeya aad dhilaayd waa maxay adoo raali ah waxaan dhilaa baaqi diray horteeda diray salaad xala jeela baaqi diray ayaan u diraya oo ah lacagta waa qaadasho doorashadan waa federaal waa xisbiya badan laba xisbi oo ogolaanina idinka iyo daarood waalidiin waynaya macal dirta ku jirta jareer weyn warkiisa ha sheegin marka lacagta waa qaadasho madaxweynaha duu lacag bixinay iska qaata xildhibaanada yagaay laakiin laba xisbi aad ogolaataan kadabkiina go'e kadabki dib damba digli imirada damba may aragto aad ii aad buu mahsan yahay walaalayaal kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qasim Sheekh Saalax ee markaysa studio warbaahin Southern Media Corporation noogu waramayay Sheekh Qasim waa mahadsan yahay waqtigii shaqaaliga uu nasiyay ajri xasanad aan la soo koobi karin ee baasiyo umada Soomaaliyeed macni maadi iyo diini uu hagar baxaa waxba u sheegaa waxba kama qariyo Sheekh Qasim waa mahadsan tahay adinkana Rabbul Ciise kasoo waa maasantihiin diirada waxay saaran tahay magaalada Baydhabo oo shan qaaradood indhaha ay ku hayaan 77 xildhibaan sidii loo doortay hal mar aanay ku kulmin markayse maanta ama caawa ugu horeysa Baydhabo inay ku kulmeen waxaan xaqiijineyna magaalada Baydhabo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya maanta Baydhabo ka degay in uu qaaday lacag fara badan
isla markaasna 3 milyoon oo dollar oo qura uu qorsheeyay in midigta laga saaro 76 xildhibaan ee state-ka Maryland isaga uu 77 ugu yahay lafta gareen nafsadiisi waxa loo sheegay in barnaamijkan ay ku qaadqaataan demul jadiidna ay la shaqeeystaan taasoo lafta gareen nafsadiisi uu yiri diyaar baan u nahay laakiin dood baa dhalatay xildhibaanada way diideen ee ku dhawaad 60 waxay dhana anagu god isku maridayno Soomaalina god kuma ridayno balse cod hela galiya la yiri awada codkaas loo fadhiyaa hadii codkaasi meesha macnaheedu loo bato yaani loo fariisto natiijada waa soo gudbin doona laakiin bay dhabo maadaama macnaheedu muhiim weyn ay tahay aad iyo aad baa isha loogu hayaa qofka ugu dambeeya ayaan daqiiqad siinayaa hadii ilaahay uu ka raali noqdo laba daqiiqo maxaa ku daraysa salaan iyo kala tagay ayaan joognaa anna mayka daray lafta garay hadho malku hayo dadkiyo email ku fiiya ka daray aragyo sheenagna ay meel ka soonay dad aa ilaahay abuuray ku gohi in uu nama aradi tala weydiiso ma leeyni uu dad xurre ana siidiye bab afka oo qaladiyo ka hadalaan hata uu gaara ku eeninay may kala dardaaramay inin maya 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 no no walho walusi sheeno ba lacagna qaadasho arreen erdaali lacagna qaadasho waaye arreen maaradi amarna diidki alfaas soo qaadaas markan may lahaana horan soo yar la horan soo waana dadkaasna amar soo qaadatoy yar la nafta gareen tuugadaas warshe ay kiiso onay aan dardaarmayaan aad uu maasan yahay ugaaskaasi ama malaaqaasi digli mirifle waxa qadka ku jirta hinda hinda adna soo koob maxaa ku daraysa salaamu calaykum waa ku salaamay aadanow adiga iyo inta ku dhagaysanaysiin dadka salaamu allah calaykum hidaay qaasatan sheekh qaasin waa salaama asagana waxaa rabay waa maqlay warkeenna ma horta xoog marna waa qosla marna waxaa way xaroshan kooya baan ku sheegay runtii aniga lafta gareen iyo waxaan ku tirnay waxaas la xagga idin kama soo galayso dabayl laakiin hadda waxaan u jeedaa dabayshiina soo taabatay oo waxaan ku tirnay in wadani runtii xaqiiqda markaan ka hadlo laakiin maanta halkiina markaan dhagaystay aad ayaa uga xumaaday runtii haddii aan ka hadlo xisbigan labada xisbi oo hadda uu xasan ka sheegay ciyaantii masaajidka uu leeyahay shaati ila ogaan talanayaa dee waa wax loo jeedo runtii oo waxaa waa shaakada waxaa wadabada ka wado ninka dariska oo maxal bay jiray ismaaciil cumar geelle iyo xulafada kaleeto oo rabaan dalka soomaaliya inay burburiyaan runta haddii laga hadlo mideeda kale laba xisbi mid inuu noqdo magacuyaal waa laga fiicanyaha madaxweyne ku xigeen isaaq laanda iyagoo u jeedo farmaajo shala uu dhahay kursiga idinkaga kacaa kaale muuse madaxweyne ka noqo dalka isagoo heli kara inuu madaxweyne noqdo maanta madaxweyne magacuyaala kolley waa wax laga faano runti markaan ka hadlo walaalkayo maxaad ugu baaqaysaa baarlamaanka baarlamaanka waxaan uga baaqayaa horta ilaahay laga baqo dalka waxa waaye haddaa maanta burburisaan gacantiinoo ku burburaya ilaahay ka baqa qaafrika bukam oo dalka iyo dadka u daneeya soomaaliya maanta waa dhaban yihiin shacabka soomaaliyeed anigoo kalaa kamid a ilaahay ka cabsada waxa waaye sheekadan hana laga dhaafo xasan waxa uu wado sheekada wuxuu wataa qabyo ninkeedaa dhammaystiro inta hadda uu waddan tagay laakiin adiga gabar hawiyaa tahay oo habar gidir ah maqaayadaadayba kuu shidan tahay maxaa ku diidaysaa haddii adinku aqalisaan oo dadka kalena madaxa laga garaaco aniga waa diidanahay sababtoo ee walaalow aniga shacab ahay hawiye shaqadayda ma ahan soomaaliyaan ahay soomaalinimo waxaan ku waayana hawiye kuma helay runtaa isu sheegaynaa maqsantaha walaalkay aniga iyo mashidno dab iyo mashidno dadkaasaan ka mid ahay aniga shacabka masaakiinta oo meel kasta ku baabahay kuwaasaan ka mid ahay aniga aadanow aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaas soomaaliyeed ee u dhalatay beesha habargidir hinda cosoble ayay ahayd oo studiyaha warbaahinta s m c marti inoogu ahayd macnihii dad fara badan ayaa weli soo farabaxsanaya oo doonaya in ay mid iyo laba ay ka dhahaan maamo soomaaliyeed aan soo dhaweyna laba daqiiqo asalaamu calaykum wiilkay aadan waa ku salaamay adiga iyo ummadda soomaaliyeed salaamullaahi calaykum hooyo soo dhow waa dhowahay waxaan rabaa inaa ka jawaabo muxuu ahay reer Maryland
iyo madaxweynahooda xildhibaanadooda fadhiya caawa fariisanaya kana hadlaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. waxaan leeyahay anigoo ah hooyo Soomaaliyeed intaasoo sano wadanka ka maqan, waayeel ah u baahan dalkeeda inay kusoo noqoto, qabow dilay, kuwa iga daran ay jiraan, idinku dhaarshe, ilaah idinku dhaarshee, dalkeena gacantaha u gelinina, cadowgaan yahuudda hadda lala dagaalamaya ka sii daran gacantaha u gelinina, ee ha ogolaanina haddaa ilaahay taqaanin oo rasuulkiisa taqaanin salawaatullaah caleyh. waxaa idinku dhaarshe waa labadaase, ha noo gelinina cadowga gacanta ee ka hor imaada haddaa ilaahay taqaanin. halahaasaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed, haddaad ilaahay taqaanaan war meel loo dhaafo male. qofka ugu dambeeya ayaan jecelahay inaan jaanis siiyo oo ma arkaysa ama qof baa kasii dambeyn doona. laba daqiiqa adigana soo gabagabey, maxaa ku daraysaa? laba daqiiqa maxaa ku daraysaa? ani waxaan ku darayaa horta bahashii meel xun bay maraysaa. xasan sheekhna wuxuu isku dayayaa inuu samaysto si ama uu ku soo noqdo ama qofku rabo keensado. marka mid usuuroobaysa anugu ma ilmaha yare noqonayso. waxa uu doonaya xasan sheekh runta saxda ah markii laga sheego, hadda waxaa u sacabinaya xildhibaano fara badan oo isaaq ah. sida saxda ah waxa weeye laba xisbi oo labadaa xisbi kala yihiin hawiye iyo daarood. maxaa marka nimankan isaaq u sacabinahaya dan hoogu jirtay? waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo iyo ogolowo waxa ka socda sool. horta wax naga yaabshay weeye, waxaa jab haldan ah mar walba, dhiliqo haldan ah, furasho haldan ah, qanimo haldan ah, ruuxaan oo kale horta wax la arkay maaha. war waxaan leeyahaa isaaq, arrima yahow subsuxaan dagaal maahan xishooda oo iskaba dhaafa dagaalkaanba. nimankan hadda reer laascaano horta waxay noqdeen galmudugtii caalin hogaaminahayay iyo cabdiqaydiid oo baraxley ka talinaysay oo kale cidla diidaysa marka male. maamulada markii laga reebay Puntland inta kale waa wada meelgaar, galmudug waa ku meelgaar. marka horta maamul weeye xasan sheekh hal meel guuleystay, way ku guuleystay markii uu maamul u aqoonsaday Laasool. markaasuu ku guuleystay Puntland waa taa jabtay, Somaliland waa taa jabtay. halleeya war ku adkaysa meesha ah kulli labadooda usoo midoobi doona haddii baarlamaanka ugu dambeynta waxaad ugu baaqaysaa baarlamaanka waqtigoona kulaalaayo baarlamaanka wax allaale iyo waxa ka soo wax allaale iyo waxa beeraha direed ah xasan sheekh bay jeebkooda ku jiraan. waa dulinnimo, waa dulinnimo, waa toqonnimo. waxa aragnaa anagu sideedaba nimankan isaaq aysan aqli iyo siyaasad midna aqoonin. maxaad ugu baaqaysaa baarlamaanka ugu dambeyntii inay yeelaan inay diidaan baarlamaanka? baarlamaanka kolley wixii dadnimo ku jirto oo xorka ah oo maanta bastolad ama madaxa looga haynin ama aan laga haysan fidiyooyo iyo fara laga haysan waa diidi doonaan. laakiin umaleyn mahayo qof iyagu oo ayan gacantooda ku jirin oo aysan bastolad madaxa u hayn inuu joogaba Muqdishoba umaleyn mahayo. walaalka isaga aad buu u mahadsan yahay. ma arkaysa walaalka ugu dambeeyaan jecelahay marka inaan jaanis iyo aduu telefoonka u dhow yahay, maxaa ku daraysaa adoo ugu dambeeya? waa ku salaamayaa niyo. niyo lafta garan baan la hadlayaa. waxaan leeyahay de kolleyba haddii aad gadanaysid lacag fiican qaado, adigoo aadana de digila mirifla waa waanisay si kasta waad ula hadashay. markaa de taladu iyaga u taalaa Soomaalida caawa digila mirifla de taariikhda qoodi qori doonta amba god bay ku ridi doonaan ama de way iska celin doonaan. laakiin lafta garan wuu u dadaalay digila mirifla, laakiin way garan waayeen saad adigu sheegaysa. hadduu maanta yidhi de waan qodobkan waa la dhamaystirayaa ani wallahi waan ku taageeri lahaa. anaguna de haddaan isaaqna annaga madaxweyne ku xigeen maxaa noogu jira? mar haddii aad tiri awooddii oo dhan Fahad Yaasin iyo adigu fasiraadaada ka hor dhiibay weliba sidaa u fasirtay unbuu Fahad Yaasin u fasiray oo tiri madaxweynaha awooddii oo dhan loo dhiibayaa. soo annagoo isaaqi haddaan madaxweyne ku xigeen qaadano dee ma sida Saylici ee Samaroon unbaa ma qasmo jari doonaa? maxaa noogu jira? ma u malaynaya xitaa inay annaga noo cuntamayso inkastoo uu geela leeyahay isaaqa u qaata oo habar awalay qaado
أنا ما أم لينا هنا يا عورة والله حسيو أنتم أيسو هدي الله سحينا I think مدحوينا حاسس شهو قليسون دونا وايو تطلع فرمو كفري سومالي لان فرمو كفري بعدها هدي عن سحسنا ده كسي درن وحنا قلت هاي آدنا ودول كاسي أدقن تهين تيوح جوغا تريليون أمبوك مقياسي قياسي كرنا لاك تو جوغو مركان لفتا قران هدو لاك آدنا يشن مليون يوحان اسك دادو بليون باو ويرا كاك آده كودا اسك اغنى تاك ده وانكو سلام يا نيو ولالكا ايا اقدم بيي اونا شاي إساق سيدا او شاقي ماركيس إساق وقوي قلبات ايو كوعان يهي وادد ماركيس لايقان لكن وحا حسيد مدن مدحوينا سوماليا oo ingiriiska xalay joogay wuxuu in badan la shiray beesha isaaq wuxuuna u sheegay in madaxweyne ku xigeenka Muuse Biixi ay u soo diyaariyaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya taasoo ka dhigan in Xasan Sheekh Maxamuud already uu ku jiifo in kursigan already ay ku fariisan doonaan yaani baarlamaanka inay meel marin doonaan labada xisbi isla markaana madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen ra'iisul wasaaraha meesha laga saari doono gudoomiyaha baarlamaankana macnaheedu la fariisin doono baarlamaankana la kala diri doono marka loo baahdo waxba aan dalka laga weydiin doonin heshiisyada kaligiisi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo galaayay oo baarlamaanka laga la cabsaday in la horgeeyo waxaad xisaabta ku darsataa iyagoo macnaheedu boorsooyin ku jira way diyaarsan yihiin waxa la sugaaya in baarlamaankan la iska horwareejiyo مر أود قعنت مركز لوجليو مركز كذب إن يعني استجو مال مريو وايو بارلمان لاما بحنا مركزي قالوا وسير لاما بحنا رئيس الوزراء اللي قالت عشان مايو استجو كل جيس أيا مال مريناي مركز دلك الصومالية حوي عاوة وشعبك وشمبرجيت صارن أوكله مالكم ما توصنا لكن وح إيش أدلوجو هيا مجال هذا بيدبو دور الشدة يذا جو أمسة waa sida mareykanka Florida oo kale iyo Chicago iyo Ohio oo kale way wax la og yahay 77-daasi caawa magaalada Baydhabo isugu tagay madaxweyne ku xigeenka ama ku simaa madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka uu joogo madaxweynaha state ka uu fadhiyo garada la isgaliyay masalan sheekada bal wixii meeshaas ka soo baxaan arki doona waxaan u noqon doonaa Xaji Muuse Suudi Yelaxow hadalkii uu sheegay warheede aniga hawiyaan ahay laakiin waxaan Soomaali uma cuntan tu yiri hawiyaan ahay laakiin waxaan airport dekedda isaga uma cuntan to bal aan ku deyno Muuse erayadii aan ka sameeynay nafsadiisi soo dhow Yeah.
الحاجي موسى السودي يلحو.